ciyaaruhu waxay door ka qaataan horumarka da'yarta iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay jaamacadda Gulis u qabatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi tartan ciyaareed ka koobnaa 12 kooxood kuwaas oo ciyaartu ugu dambeysay ay habeenimadii xalay ka qabsoontay garoonka Maxadka ee magaalada Burco tartankan oo lagu talagalay isdhexgalka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ardayda jaamacadda Gulis ayaa waxa koobka isugu soo baxay labada kooxood ee kala matalayay kulliyadaha Medical Lab Semester 5 iyo sidoo kale kulliyadda MSIT ciyaarta oo ahayd mid xiisa gaar ah wadatay ayaa ku soo dhamaatay ever waxana lagu kala badiyay rekoordayaal iyadoo halkaas ay guushu ku raacday kooxda matalaysay kulliyadda MSIT ga labada socoteen oo barnaamijkan iyo furkiisa waha Ramadaan koodeedii waxaa barnaamij aan ugu tala galnay in aan ku xoojino xiriirka isdhexgal ee ka dhexeeya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Gulis waxa ka qayb qaatay oo barnaamijka tartanka qayb ka ahaa 12 kulliyadood oo kala duwan oo jaamacadda kulliyadaha bixisa kamida oo waliba ah kulliyadihii wiilasha dhigan jireen sidoo kale barnaamijka waxaan qayb weyn ka soo qaatay oo barnaamijka lahaa hirgelintiisa midowga ardayda ama waxa loo yaqaan student unionka gudoomiyaha guud ee jaamacadda Gulis Burco professor Cabdixakiin Maxamed Cabdillaahi ayaa bogaadiyay qaybahan kala duwan ee jaamacadda ka socday sida ay ugu dhiraadeen tartankan isagoo ra sheegay inay sii wadayaan hawsha noocana ma taqaan ardayda student unionka jaamacadda waxaan kala u mahadnaqayaa ardaydii ciyaartoygii ka qayb galay runtii ciyaartii ugu dambeysay ciyaar wanaagsan ayay ahayd waxaan rajaynayaa dee nasiib kunbaa kala badinta keenay inay ahaayeen laba ciyaarood oo runtii ciyaaraadu kulul ahayd oo aad u qiimo badan aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ciyaarta wacan u soo bandhigeen labadii kulliyadood kulliyadii Medical Lab Semester 5 iyo MSIT-ga aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqaynaa waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raado mar haddii aad ciyaartooyga noocan tihiin inaan sii wadi doono kulliyadahan ciyaarahan mataqaan ciyaartooyga hadda mataqaanaa kooxahan samaysmay inay ahaan doonaan kuwa sii socda oo tartamo dambana aan u qabanno aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raado inaanu dee idin gudoonsiin doono abaalmarintii iyo koobkii islamarkaana kooxdii guuleysatay iyo kooxdii labaadba aanu kulamo dambana insha allah yeelan doono marka dee iidu baxdo oo aanu siiman doono isiduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa jaamacadda Gulis ku ammaanay dardargelinta ciyaaraha isagoo jaamacadaha dhiggeeda ugu baaqay inay sameeyaan barnaamijyada lagu dhiirigelinayo daayarta gobolka Togdheer mar walba garab taagan siduu dhiirigelin lahaa aad iyo aadna mar walba ugu faraxsannahay horanuu nala shaqayn jiray iminkana maadaamuu sameeyey bayaan cad siduu ugu dhiirigelin lahaa kooxaha gobolka Togdheer magac iyo maamus ugu sameyn lahaa iyagana uu sameyn lahaa sidii u ciyaar lahaayeen magac iyo maamus ugu soo bixi lahaayeen waa ku deysa fiican ayaa halkaa leeyahay jaamacadaha kale ee gobolka Togdheer inay ku daydaan gudoomiyaha jaamacadda Gulis mid walba kulliyad gooniya ayuu ku magacaabay waa 12 naadi oo halkan laga ciyaarayo caawa soo koomay marka waxaan leeyahay dhammaan gobolka Togdheer heer jaamacadeed inay Cabdixakiin ku daydaan annaguna mar walba waxaan kula garab taaganahay hiil iyo hooy baan kula garab taaganahay iyo gaashaan baan cabdullaahi ka dhigo waan ku gacan qaban doonaa wax alale wixii aad naga baahato hadda ugu dambeyntii waxaa halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxda MSIT-ga iyadoo kooxda labaadna la guddoonsiiyey abaalmarino kale maxamed mataan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada Burco